bismillaahi raxmaan iraxiim soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal meel walbo o aa joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn kusaabsan guud ahaan caalamka gaar ahaan gobolka waa maalintii boqol siddeetan iyo labaad oo dagaal uu ka soconayo magaalada khaza waa jimcihii ugu dambeeyay bisha barakeysan ee ramadaan qeybtan waxaan kugula wadaagi doonaa cisbitaalada israa-eil oo loogu baaqay inay heegan buuxo ay galaan una diyaargaroobaan suuragalnimada waxyeelo soo gaari karaysa dadka shacabka ah cabsida weyne israa'iiliyiinta haysata waa maxay sababtay israaiil hadda u ogolaatay in la furo waddada eris lagu magacaabo dhinaca iyo beyd xanuun si gargaarka loo gaarsiiyo dadka shacabka ah ee falastiiniyiinta imaaraadka carabta iyo israaeil waa maxay sababta xiriirkooda usii kala fogaanayo go-aanka imaaraadka carabta uu ka qaatay arinta gargaarkii laga soo daabulayay dhinaca iyo jasiirada qubrus lana keenayo gudaha magaalada khaza waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa

waa mida keentay iny israaeil dadka shacabka a u raadiso godod dhulka hoostiisa ah godadkaas oo ay doonayaan inay kaga gabbadaan suuragalnimada gantaale ka yimaada dhinaca iyo dowladda iiraan waa mida keentay israael inay heegan geliso ciidanka militariga gaar ahaana kuwa kusugan dhinaca xisbullah iyo xadka ay la wadaagaan lubnaan waana mida keentay israaeil inay dhaqaajiso so hubkii iyo gantaaladii cuslae blastia ahaa lana geeyay dhinaca iyo magaalada ilaad suragalna ay tahay in ay Mukaal ka jawaabaan weerar kasta oo ka yimaado wadamada gobolka sida ciraaq iyo meelaha kooxaha ka dhisan oo inta badan weerari jiray magaaladaas haddaba waxaa la isweydiinayaa maxaa cabsida kordhiyey cabsida waxaa kordhiyay kadib markii xaley saq dhexe la daabacay muuqaaladan muuqaalkan waa iftiin yar oo laga arka mid kamid a gobolada ku yaala galbeedka dalka iiraan waxaa iftiinkan laga arkay magaalada lagu magacaabo avas oo gobolka qhusestan ah waxay dadku yidraahdeen waa gantaale balastiga oo iiraan soo dirtay waxay ku wajahanyihiin israaeil yacni walaac badan ayaa la abuuray sidoo kale waxay arinta kusoo beegmaysaa iyadoo shale layiri internetkii iyo adeegii g p s ka ee gudaha israaeil cillad weyn ayaa soo wajahday oo saacado ayay hawada ka baxeen oo ay shaqeyn waayeen waxaana la yihi iiraan ayaa suuragal ah inay sameyso weer dhinaca internetka ah oo arintaasi a ku lug lahayd isbitaalada ku yaalla gudaha israeil marka waa la yieri wa inaad heegan gashaan heeganna u gashaan sida ad u qaabili laheedeen dhaawacyo aad u tira badan sababtoo a waxaa suragal ah iiraan inay weerar fuliso yani kada waxyaaba badan ayaa la geliya dhinaca iyo warbaahinta waana mida keentay cabsida guud ahaan ee maanta ka jirta wadamada bariga dhexe iyadoo sidaa ay tahay waxaa soo baxaya macluumaad kusaabsan in maraykanka uu ka fakarayo in xuutiyinta mar kale uu ka qaado liiska waxay ugu yeereen argagixisada

in ugu yaraan dowladaha carabta waxyaaba looga bislaysanayo dowladaha si gaar ahaneed sacuudiga iyo imaaraadka carabta iyo kuwa gobolka ku yaala in wixii laga rabay la isku fahmi waayey la doonayana ugu yaraan in wax looga bislaysto sababtoo ah waan idinka ilaalinaynaa ayaa mar walba halkan loo joogay oo ah biyaha badda cas wax walba oo arintaa kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa iyadoo sidaa ay tahay imaaraadka carabta waxaa lagu warramayaa Vale he is, he is palm, in xiriirkii kala dhexeeyey israaiil xoogaa yar mugdi uu soo kala dhexgalay maalmihii ugu dambeeyey si gaar ahneed todobada ruux ay katirsaneyd wall central kichin oo lagu dilay gudaha marinka ghaza maadaama diyaaradihii dagaalka israil ay duqeeyeen waxaa la isweydiinayaa markaa muxuu imaaraadka carabta todobada ruux uu kaga caroon karayaa in israaeil ay disho imaaraadka carabta waa wadanka dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey in gargaarka lagasoo daabulo dhinaca iyo jasiirada qubrus lana keena magaalada haza

وهذا لا دنك تلفون كأو وزير ده رمها دي بدأ إسرائيل إمارات كعرب تندح مريء أيه؟, أيه اللي يسكو فهمه وهاي تحسن وحين قطعي إن كذا بنان كا أيتي معه إمارات كمركب حلقو ورمى يينو هاد جوجي علاقات كي دبلوماسية دي, دي, دي إسرائيل كلا دحية مركب قبل كلا جوجو إمارات كي إسرائيل نآد أيه سوون عصين إن كستو وحياة بدن أيه ود هادنا وح اللي يسكو فهمه وهاي وأرنت دلك تضبط الروح اللي جودله جودها مجال هذا خزه

sidoo kale waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan in israa-eil is ay shalay ogolaadeen in gargaarkaasi ay gudaha magaalada haza gaarsiiyaan mas-uuliyiinta fadhigoodu yahay magaalada ramalla waa dhinaca daanta galbeed si gaar ahane taliyaha hay-adda sirdoonka xamaasna waa tii macluumaad ay ka bixiyeen ilaa iyo toban ruux ku dhawaad oo ay ku xireen magaalada ghaza kuwaasoo gargaarkii hore la socday lana sheegay inay ahaayeen xubno amniga iyo sirdoonkaba qaabilsanaa lana tuhmaya xitaa inay ka shaqeynayeen وشكا كده نحوجة جس كعبين فلسطيني أنت. تا. مرك هذا وحصاب بحيان إسرائيل وضده أو قلته جرجال كأيرين على الله مسؤولين تكتر سن أمني جس دونان لأن جين دونا جودها مجال هذا لكن ورباهنتي إسرائيل يكون مرايك إنك محلين متغنا. وحي تاجيهن إن وضده سلة فروحي كدم بس كده مرك يجاوب هاي لأن عدد سوسار إن تنياهو ليروي إن جرجال كأو قلته يعني سكر أرنتي لا فسرنا يا أما أوفسرنا يان ورباهنتي تي. هذا قلبيتك.

dilkii loo geysta toddoba ruux oo ajaanib ahaa oo lagu dilay magaalada khaza toddobadaasi ruux ayaa aada loo buunbuuniyey baaritaan lagu sameeyey caalamkii uu idil ka qayliyey laakiin in ka badan laba boqol oo ruux oo hal maalin la dilay in ka badan afar boqol oo ruux oo hal habeen la dilay sidaan loogama hadlin cadaadisna loogama saarin israael inay caddeymo badan keento toddobadan ruuxna waa mida keentay xitaa netanyahu intuu soo istaago uu raaligelin uu bixiyo

diyaaradahaas oo la sheegay inay meelo qaar oo dadweyne ay deganaayeen ay ku dhaceen halka yukrain iyo mas-uuliyiintooda ay leeyihiin diyaaradahu waxaan ku garaacnay garoon diyaaradeed ku yaala gobolka rostof oo ka tirsan gudaha dalkaasi ruushka ciidamada ammaanka ee dowladda ruushka wax war oo arintan ay kasoo saareen ma jirto laakiin dhankooda waxay leeyihiin afar iyo labaatankii saace lasoo dhaafay ciidan badan ayaan ku dilnay gudaha dalka ukrain dowladda ruushkana waxay leedahay waxaan dagaal toosa kula jirnaa wadamada gaashaan buurta naato oo lama dagaalamayno ukrain oo keliya waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan gobolka barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah aad baad u mahadsantahay laisar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada nabad gelyo